bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan wacan daawadayaal meel uba joogtaan iyo si walba muuqayga idiin soo gaarayaba ku soo dhowaada warka city cable tv xaruntiisa dhexe ee magaalada jowhar warka waxaa idinla socodsiinaya haddii eebaweyne uu ka raali noqdo anigoo ah maxamed yaasiin maadi maxamed ee qalfa qodobada aad ku dhegaysan warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah maxamed yaasiin maadi maxamed ee qalfa qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo maanta la kulmay guddiga dhammaystirka dastuurka dalka soomaaliya wasiir ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo maanta hortagay baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha galmudug oo maanta ka dhacay degmada cadaado madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare oo maanta gaaray degmada buule barte guddoomiyaha gobolka banaadir oo maanta magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya kula kulmay qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada midowda afrika xaflad lagu shaacinayay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee ucid oo lagu qabtay magaalada hargeysa qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan u diyaargarowa mar kale warka city cable tv xaruntiisa dhexe ee magaalada jowhar